وبركاته طاوضيالكو السودو هذا تشانل كينا صومالي هيلثي لايف ستايل وان اون على باكو سوكت بينا وحي عافي ماد ايبل شدا ورون سيدو كلا وحي اينو كو قاعدة ديقنا وحي ابها عافي ماد اينو بادنا كو عرقنا سوشال ميديا دا يوباهن ان تفسير لسارو een waxa jira caruur fara badan oo ku soo dhasha xanuunka loo yaqaan VSD oo wadnaha kaga dhaca een iyagoo ay badan yihiin hadaba xanuunada wadnaha ku dhaca ay caruurtu ku soo dhasho hadana waxa ugu caansan kam xidhi ah VSD aan ku magacaawnay oo ah gud ku yaala ee kiishashka wadnaha gidaarka u dhaxaya marka wadnuhu xulay afar kiish oo labana sareeyaan labana hooseeyaan labada kiish hoose ee dhiiga ururiya ayaa xidhi dhixdooda gidaarka ku yaaliba dalool yar ku yaala marka dhiiggii baad labada dhinac u gudbay balan daawano sida maxayda hadaba ugu sameeyay wadnuhu iyo sida uu een gudkaasi uu maxayda meesha u yaalo ventricular septal defect ayaa niri waxay ay tahay xanuun kamid ah heart is made up of four chambers two filling chambers known by the way hey waxa weyn yidhi maxayda wadnuhu wuxuu qaybsan yahay afar chamber laba sare iyo laba hoose mid kasta waxa uu leeyahay dalool uu uga soo gudbiyo dhiigga xagga uu maxayda u gudbinayo een dhinaca bidix iyo dhinaca midig ee qofku waxay noqonayaan opposite kaaga marka midigtaada bidixiisa ku beegmaysaa ee bidixdaaduna midigtiisa ku beegmaysaa marka wadnuhu bal hadaba aan aragno sidoo u sameysan yahay waayahay bismillaah wuxuu yidhi maxayda hadaba ee afar ee labada chamber ee sare waxay ka soo diinayaan dhiigga labada gudkaasu kaas ka soo diinaya kaasina gudkaasu ka soo diinaya marka hadaba dhiiggu maxayda uu xagga hoose u soo gudbo waxa uu imanayaa labadan ventricle boo imanaya marka dhiiggu halkan labadan ventricle buu ku jiraa waxa aad arkaysaa gidaarkaasi inuu hadda maxay yahay gidaar aan maxay dalool lahayn marka hadaba dalool ka yeesho gidaarkaasi ee labadii dhiiggi halkan iyo halkan ku jira ay isu gudbeen waxa dhacaysa in magaraasa dhiiggii oxygen-ta watay iyo kii kale ee carbon-ka watay ay isu gudbeen oo dabeetana ay pressure-ka intuu isla kaado xaggaas iyo sambabada uu qabto dhiiggii maxay aan loogu talagelin ee carbon-ka watay marta yani dhiig maxay oxygen loo nadiif inuu qabtay marka wadnu soo garaayo go pressure ka isla kaada inuu pressure ku isla kaada ma ahayn pressure ka isla kaada marka wadnu aad buu garaaya een xaaladda Asminger syndrome ma leeyahay hadaba hadii pressure ku labada dhinac saahay isla kaado oo maxay dhiig fara badan xagana ka buuxsamo aan loogu talagelin waliba een waxa dhacaysa in ilmihi yaraa maxay dibeetana uu gal xaalad leeyahay Asminger syndrome oo wadnu aad u garaaco naftu qabato een hadaba hadii ventricular septal defect aad ku dareento ilmaha yar oo aad ku garan karto in aanu ilmihi si fiican u shaqeyn ee naaski sidoo kale oo maxay markaba iska hin raagayo een haduu ooyo maxay dibnuhu ay noqonayaan bluug hadii mesela maxay wax yar oo ifartii qabto oo isla yar gurguuro oo daalayo hin raagayo een markasta maxay ay ku dhacayso in oo magaraasa laab xuuq iyo magaraasa infection xag galaan waxaas oo dhan waxay kugu iriyayaan inaad u tagto doctor ee la tacaala ilmaha yar oo geeya magaraasa qaybta camiliyaadka si loo eego in dalolkan la hagaajin karo inaan la hagaajin